wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa amar dul dhiga shaqalaha u shaqeeya dawladda Soomaaliya. Wasiir Sadiq Barfaaq ayaa sheegay in hay'ad walba oo dawladda leedahay shaqaleeda lagu baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, kana qayb galaan barnaamijka uu ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo ee islaqaan. Waxa intaas uu raaciyay in lala xisaabtami doono shaqaalaha uu dawladda sidoo hadalku u dhigay. Waxaan rabaa inaan shaqaalaha la hadlo, in lala xisaabtami doono, in loo baahan yahay in sida maanta wasaaradda boostada isgaarsiinta gobolka Banaadir ay uga soo qayb galeen, in shaqaalaha oo dawladda ay waajib ku tahay inay ka soo qayb galaan maalin walba hay-adda ku qoran in looga baahan yahay inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan barnaamijkan. Barnaamijkan iyagoo uniformkoodii wata, dharkoodii iyagoo wata, sida madaxa wasaaradda ay boostada isgaarsiinta u diyaar u tahay inay imaadaan oo hawshan la dardargeliyo loo baahan yahay. Insha Allahu Ta'ala, marka waxaan rabaa shaqaalaha dawladda inay si fiican u dhegeystaan fariintan aan u direyno. Fariintan waxa weeye, ka qaybgalkooda barnaamijka isxilqaan waa waajib. Waxaa loogala xisaabtamayaa saacadaha ay ka shaqeynayaan hay-adahooda. Haddii aad canshuur bixiyaasha Soomaaliya dawladda lacag ka qaadatid, maalinta hay-addaada lagu qoro inay ka qayb gasho barnaamijka isxilqaan, waa in aad imaataa oo adigoo uniformkaagii agaasimaha guud kula socdo, sida maanta agaasimaha mataqaana guri wasaaradda boostada isgaarsiinta kula socdo, qalabkiin idinkoo wataan, idinkoo diyaar u ah shaqo, idinkoo diyaar u ah shaqa sharaf leh. Bayaani laga rabaa haddii ilaahay idmina ka dhammaanta ka soo qayb gashaan. Aragtidan waa u jeedaan dalkii lagu soo qurxiyey, tiyaatarkii lagu dhisay, haddii ilaahay idmina mar dhowna waxaa loo dhacdhigi doonaa guriga hooyooyinka, waxaa la sameyn doonaa mataqaanaa insha Allahu Tacaala waddanka dhan bilcidiisa lagu soo celin doonaa. Waa aragtida madaxweynaha, waa wax muhiim noo ah dalkeena dhisana soo diyaar umanihin. Shaqaalaha dawladda soo diyaar umaa? Inaan xooggeenna iyo awooddeenna isugu geenno oo dalkeena dhisana soo diyaar umanihin? Waxaa naga rabaa hay-ad walba oo mataqaanaa oo dawladda ka mid ah waqtiga ujeedada ku qoran yahay inay ka soo qayb gasho. Cabdi Casiis Haykal, Radio High Television City, magaalada Muqdisho.